waftigii maalmihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Hargeysa oo hoggaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Itoobiya Axmed Shide ayaa maanta waxay ka dhoofeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Waftigani ayaa waxay kulan la qaantay intee ku sugnaa in magaalada Hargeysa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi walow kulanka ay madaxweynaha la qaateen laga soo saarin warar rasmi ah walow wararka qaar ay sheegayaan in waa ujeedka safarka waftigani oo daarnaa in loogu gol xaaro imaatinka madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ah inuu yimaado magaalada Hargeysa. Wasiirka hoggaaminaya waftigan Axmed Shide ayaa ah mas-uuliyiinta ka ag dhowr ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed kaasoo hore u lahaa gogoshii ay wada hadalka ku galeen. Labada hoggaamiye ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa Maxamed Badri Maxamed Soomaali Television Caalamiga Star TV Hargeysa.